dowladda Pakistan ayaa sii deysay dooliyihii u dhashay dalka Hindiya oo ay dhowaan gacanta ku dhigeen, iyadoona weli ay jirto xiisadda ka dhexayso labada waddan. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdifatax Macalin Nuur Qays. Dowladda Pakistan ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay sii deysay dooliyihii militariga ee u dhashay dalka Hindiya, kaasi oo la qabtay laba maalin ka hor kadib markii ay Pakistan ay soo riday diyaarad oo dooliye ka ahaa. Duuliyahan oo lagu magacaabo Abhinandan Farthaman ayaa xalay lagu wareejiyey ciidamada dalka Hindiya ku sugan xuduudda labadaasi dal u dhexaysa, waxaana tallaabadan ay Pakistan ku sheegtay mid lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhex taagan labada dal oo keentay in ay weeraro isdhaafsadaan. Goorsii horeysay war ka soo baxay wareysal wasaaraha Pakistan Imran Khan ayaa waxa uu sheegay inay sii deyn doonaan sargaalkaasi laga qabtay Hindiya si looga shaqeeyo nabadaynta labada waddan ee haysta hubka nuguliyeerka. Waxaa tilaabadan sidoo kale soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo bartiisa Twitter ku soo qoray inay aad u soo dhaweynayaan in xorriyadiisa dib u helo duuliyihii caalamiga ahaa ee u dhashay dalkaasi Hindiya. Xiisada u dhexaysa waddamada Pakistan iyo Hindiya ee la xiriirta maamulka dhulka ayaa waxay isku haystaan gobolka Kashmir, waxaana lagu soo warramay in arrintan sii xoogaysatay kadib markii bartamihii bishan weerar ismidaamina lagu dilay 42 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Hindiya. Weerarkaasi oo ay sheegteen kooxda Jeishul Maxamed ee ka dagaalanta gobolka Kashmir. Wararkii ugu dambeeyey ee iminka ka imaanaya dalalka Pakistan iyo Hindiya ayaa sheegaya in ciidamada cirka ee dalkaasi Hindiya ay duqeen markii la ka geysteen gobolka Kashmir dhanka xigta dowladda Pakistan, waxaana lagu soo warramayaa in weeraradaasi ay ku geeriyoodeen dad rayida. Dowladda Hindiya ayaa goor sii horeysay waxay kooxda Jeishul Maxamed ay ku eedeysay inay taageerto ama ay soo dirto dowladda Pakistan. Dowladda Hindiya oo xilliga ku jirta ololaha doorashada ayaa dhammaadkii bishii Febraayo amartay duqeyn diyaaradahooda lala beegsado gudaha Pakistan, arrintaasi oo keentay in ay jawaab kulul ka bixiso dowladda Pakistan.